أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أحمد حسين هدانا وحان ربا إن أهل كان وجيديو لابدانين قلمودو دقالك هرسيدكو هو وقرقور إيق الشيخ شاكر وحان ليه لابدو با هدي أي ليهين إلمو مجعلان لهذين إن إلمهين ماانتا إي أقو موان أقوان أي نقبان هدي إلمهين إي ووينادين إلمها أد أبكوك أتهيج إن أي نقبان أما أووها أد أتهيين أي نقبان أقوان مجعلان لهي وامي لابدو وامي labadii naba waxaad ogtihiin waxa xuqta lagu dagaalamay waxaan ogsoonahay in ay tahay wax aanan waxba wax lagu dagaala aan ahayn oo xataa caruurta yar yar aynu ku dagaalami karayn laakiin taad fiirisa ilmahaada ee fiiri ninka askariga ah ee meesha aad taagtay ee aad tiri dhimmo ilmahaadana ha agoo agoon ha naqdaan that's only ayaa waxay kuugu filan tahay cibri qaadasho sax iyo qalad marnaba ma ah in qafi ay dhimato oo khiyaali u dhimato dhimashada xaqa ah ilaah baa qabay dhimashada dadkaasi ay dhimanayaan ma waxay ku dhinteen xaq idinkuba adaa ka jawaabi karahay sheekh shaakir iyo qorqor ka fiirsada maanta waxaa la joogaa technology maanta waxa aan duubo berrito waxaa dhageysanaya wiilka agoomoodugay ee aad agoonta ka dhigteen ayaa dhageysanaya codkan in aan idinka waaniyay dagaalkaas dhiiggaas inaadan daadinina there is no any justification ee xabad lagu rido kii hore ayaa dad ku disheen qorqor sida uu ku soo koray waa uu ogyahay sheekh shaakir sida uu uga baxay galmudug waa uu ogyahay inaad kusoo maaragta haddana meeshii aad kasoo bilowdaan oo aad kuwo kalena dishaan oo aad agoon ka dhigtaan taariikhda qoriso taariikhda markii hore waxa maaragtay sheegitaan ahayd hadda it's recorded qof kasta fikradda ay soo kasoo dhiibato galmudug it will be recorded dagaalka haddaa bilowdaan waa uu dhammaanayaa marka uu dhammaadana maaragtay waxa uu ku dhamaado rekoorkiisii ayaa yaal dadkii fikradda ay kaasiyeen ayaa taal iska jira there is no way oo lagu dagaalamo wax lagu dagaalamana maba laha meesha dad baahan oo aan wax maaragtay maamul dowladeed haysanin inaad xabad kula ku tagtaan oo aad ku dishaan waa nacasnimo midda ugu weyn برتنا إذن كلا إذن قبسنا يا السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وايد السلام يا على سيدة برنامج شدي ناد بنو رجستا وحدونينا الحقا كل يبص فكر كا دت كان رنتي لقت الحين يو سومالي لان كوب كارهان وبدن كونفور كربت و waa mas-uuliyiinta koonfur galbeed iyo soomaalida kaleba dhibaat hadal badan baa kasoo baxaya runtii ma ahayn in muxuuahaa soomaalilan arrintan dadkani waa dad magan waabay ahayd waa dad martiya dad waa dad nugul bay ahayn dad dhibaato soo kaxaysa bay ahaayeen nabadgelyo darre dalkooga ay ku dhacday marka waxay ahayd runtii in il lagu eego naxariisa oo dadkan wixii dhibaato keenaya ama dhalinyarta lagu soo dhuubanayo ama dadka bilaa camalkii dhex jooga in laga kaxeeyahayd laakiin dadka baacimsiriga shaqaysanaya
إن سياه temporary residence والغد temporary ودقناش آه تذكر وحويك شقي سنة يمشي دقن عرور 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 تلون شوكتور لكن لك الدليل تاعه إن هي الكو جو شوكين واحد ثنتي لك حياك وأنا كو اللي بعتذر كين هي قلوين كل مرتين محوها إن هذه تير رشدها وضع أي كسر دومانيان وكحنا هاي أديات بنا وكحنا هاي وحد عاي وحنا نفرجها إن كلي أم دولة الصومال دي يجلس كل صومال دون تم مستقبل كدو مركا واحد جبتي هذا الحيس إيه مدحوين عقال الله نحرسته وولن شري ويلي ورواي نكلا تقني وإذا بد دولود بين النقل تيب تي هرنا أنا كاني ورقي كيران كم ذها لحنا كي ما أنت والله نقلني لكن صومالي ميري شو كتبه ويوضع نولان سا بعد مشتري كشرع بيه كتشوغيان ويشقي سنيان صومالي نمضي ميل ومن marka fikraddi isaga taasay ahayd marka waxaan jecelahay in fikraddiisii la qaato waa run waynu kala tagnay laba dowladood baynu kala nahay laba calan baynu kala haysanaa laba dowladood oo anagu weliba taayadu tahay mid la soo doortay oo xora tiin inuu ay tahay taa la dhoodhoobayo beenta lagu dhisay ay tahay marka mustaqbalka insha allah waxaan ka filaynaa dowladayada soomaaliland inay arrintaa dib u eegto قوي وحكي قبطه إن شاء الله خير بين القضاء ومدى الصومالية إن ما حول الشيء يقول ومدى الصومالية إن ما حول الشيء يقول إيا قنا سيدا إيو إيا صومالية ذكر إيا يشنتي صومالية با السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على السيد ميديا وإذا السلام يا لما أنت تدو حاتي الصومالية وقال وحن جوغا سود أفريكا كيب تاون ميعيوا بولاي إن أرجر وإن رسول الله arinta igran tahay dil faarax wal dmiye maxaa dhacay ra'iisul wasaare ma macnaha wax si ka noqdeen siday wax u dhaceen gabadhaas waa in cadaaladeeda ay heshaa haddii soomaali ma jirto haddii islaani ma jirto arinta igran tahay ayantan mediumka dhawa ka joogsadeen marka waa in arinteeda meel saaraa ummadda soomaaliyeed meel bay joogtaa haddii maqlayso grand tahliil faarax waa arrinteeda in meel la saaraa cadaalad ay heshaa waan idin salaamayaa calsi media sida dadka aad isugu xiriirsa soomaalida ah waa kanaal soomaalida jecel waa raadi soomaalida jecel waa raadi soomaaliyeed asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calansida media waan idin salaamay qeyr badan allah idin siiyo maasha allah tabaarakallah waxaan idin dhihi lahaa ninkaas ninkaan asagoo dad maran ma tagay balse ilaahay ninkaan xoo farmaataa ilaahay ha naga soo bixiyo asagoo cidna naga maran ninkaan dalna uma naxo dadna uma naxo waa arkaysaan maalintii uu dhacay qarxiisoo baso yaa camal uu leeyay waaba nin ku faraxsan waa doqon oo ma aragtay inagu meedahoo qaba otiisi ma qaba wax u fiican iyo wax xubinta ma yaqaan meesha ma dabaabaad iyo diyaaraduu ka qabsado barkadabgo ee balaaya kugu dhacda waa hooyo soomaaliyeed oo inu salaamaysaa islacarab weyaan salaam calaykum fadlan haddii aad ka mid tahay daawadayaasha ku xiran calansida media ra'yigaaga ka dhiibo xaaladda guud ee dalka khilaafka ahlusunna waaljamaaca iyo galmudug madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble khilaafkooda dardargelinta ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble doorashooyinka uu iminka wado iyo howlaha sida uu u wado taageeradaada iyo wax kasta iyo fikirkaaga ka soo dhiiba calansida media haddii rabbi qadaro waanu soo dayn doonnaa codkaaga haddii uu nasiib u yeesho aad ayaad u mahadsan tihiin dadkii horay usoo dhiibtay ra'yigooda si weyn ayaa loo daawaday dad badan ayaa ku farxay si kastaba ha ahaatee haddii aad ka mid tahay bahda calansida media saddex daqiiqo ku soo koob adigoo ka hadlaya markaa xaaladda marka dalka ka jirto sidaad u aragto dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka